كل منكسن داود يا مقالك وعبد الرحمن حاج سعيد تما عبد وحنا هاي سو سارها يملي بسجديها برامج كجديق نلاشا برامج كجديق نلاشا وبرامج تدبات لا أو معلوم والبا اسمينا عاد كدا وكان شاشة التلفزيون كسيتي تدبات كان هدور بوين رالي كنا خذ واحد كدا ودون تان أما كيف بودون تان عذرك سكرتها أو أحمد فربا أنكو هاي أمد الصومالية barnaamijka geediga nolosha waxaan ku eegi doonaa toddobaadkan cudurka sokorta oo ah cudur badi bulshada ku haya fara badan oo ay jiraan dad fara badan oo la daala dhacaya. Doktorka martida igu ah barnaamijka waa Doktor Aadan Xasan Maxamed oo ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka Life Jack oo ah isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaan weydiinay dhowr su'aal oo kala duwan kuwaasoo ku saabsan mawduuca aamaanta ka hadlayno. Su'aasha ugu horeysa aan weydiinay doktorka waxay ahayd waa maxay sokor? Waxay u kala baxdaa dhowr nooc waxayna ku imaataa ama ay qofka ku baacsataa sababo. Haddaba maxaa keena sokorta? Doktor Aadan Xasan Maxamed ha inooga jawaabo. Sokor waxaa la lahaa markay kugu badato sokorta ama sokor waxaa magaca af qalad waxaa la dhahaa diabetic mellitus waa kaadi macaan. Waxaan lahaa markay badato sokorta levelkii Ilaahay ugu talgalay ama ugu talgalay markay ka badato waxaan lahaa sokor. Haddii aan qeexno waxaan lahaa sokorta metabolic disorders waaye. Waxaan wax ku imaanayo destruction waxaan jajabayo pancreaska dhacaama laga soo deynayo ayaa la waynaa. Kadib waxaa imaanayo sokortiya badanayso marka sida normalkii weyn ka badanay. Marka ayada sokortiya waxaa loo kala qaybiyaa qaybo kala duwan, waxaan loo kala qaybiyaa ilaa 3 qaybood. Marka waxaa la type 1 diabetic mellitus iyo type 2 diabetic mellitus iyo gestational diabetic iyo kuwo kale. Sokorta waxaa keeno sida hore u sheegayba sokorta waxay leedahay qaybo kala duwan sida hadda aad soo tahay waa type 1 oo keento sida oo la iska dhaxalo hereditary-ga waxaan lahaa autoimmune destruction. Marka qaybta koowaad markii aan sokorta qaybteeda koowaad waxaa destruction ku dhacayo pancreatic islet ama beta cells-ka destruction ku dhacayo. Marka haday jajabaan wax oo ma la soo saaray insulin marka qofkaas dhaw wuxuu ku xirnaan doonaa insulin dependent ya Allah marka insulin dependent diabetic mellitus ama juvenile diabetic. Marka waxaa la waa qaybta koowaad waxaana keento waxa waa autoimmune destruction waayo waxyaalo dhaxlo waa genetic. Qaybta labaad haday usii dhaadhacaan waxa waaye ayadan waxaa la type 2 diabetic waaye waa inta badan dadka waaweyn ay ku dhacdaa. Tan koowaad waxay ku dhacdaa ilmaha yaryar iyo dadka dhalinyarada 30 jiro. Tan labaad waxay ku dhacdaa diabetic type 2 waxay ku dhacdaa dadka waaweyn oo ka badan 4-5. Inta badan dadkaas waxaa u keeno dadka overweight-ka ah ama obesity-ga ah ama dadka familygooda qabo sokorta hore ee u qabeen familygooda marka ay intaas dadkaasaas ay ugu dhacdaa type 2-ga. Waxaa jirta gestational-ka ayadana inta badan waxaa la maamada pregnancy-ga ama hooyada uurka leh ku dhacdaa inta badan. Waxaynu aragnaa ilmo yar oo laga helay cudurka sokorta haddaba ma da'gooni ah ayay leedahay mise waxay ku dhacdaa qof waliba? Waxaa inoo sharaxaya Doktor Aadan Xasan Maxamed. Si hadda aan soo sheegay waa soo kala qeybiyey da'gooni way leedahay. Type 1-ka waxay u badan tahay ilmaha yar abtu dhalinyarada young adults-ka. Type 2-ka waxay u badan tahay waxaa lahaa 90% cases-ka waxay ku dhacdaa dadka waaweyn oo ka badan 4-5. Type 1-kana waxay ku dhacdaa ilmaha yar ilaa 30 jirkay ku dhacdaa. Ma jiraa cudur calaaqaad la leedahay sokorta ama cudur ay marka wax wadaagaan? Haa, sokorta waxay leedahay calaaqaad badan, cudurro badan ay calaaqaad la leedahay sida wadna xanuunka, dhiig karka, sidoo kale waxay calaaqaad la leedahay dadka kolestaroolka uu ku badan yahay, dadka obese, dadka oo aad u cayilan.
iyo dadka oo inta badan exercise-ka aan sameeynin iyo dadka cuntada oo badanaa aan cuntada caafimaadka leh aysan cunin oo la nasto cuntadooda markay cunan aan exercise badan aan sameeynin dadkaas ay ku badan tahay cuntada aan dhahay sokorta. Waxaa jira xanuuno badan oo ay cilaaqaad la leedahay sokorta kuwaas ay ku kala duwan yihiin calaamado yar oo keliya sida uu sheegayo ama inoo sheegay Dr. Aadam Xasan Maxamed. Sokorta waxay keentaa caqabad aad u badan waxaana ka mid ah horta ugu horeyn sokorta waxay leedahay calaamado oo lagu garanayo qofka hadduu sokorta maanta hadduu markuu sokorta iska dareema wuxuu leeyahay qofka kaadi badan wuxuu kaloo leeyahay cunid badan iyo wuxuu kaloo leeyahay oon badan iyo waxaa kaloo soo raacda calaamado kale qofkan inuu weydkiisa isdhimo sidoo kale wuxuu leeyahay inuu daal dareemo qofkan iyo waxyaalo kale aad u badan sidoo kale caqabadaha ay leedahay sokorta dhow qofka markii sokorta ay ku dhacdo muddo dheer ay heyso waxay leedahay caqabado aad u badan oo ka mid ah qofka inay ka saameyso indhaha inay ka saameyso keliyaha inay ka saameyso iyo nerviyaasha aadka u yar ee ka saameysa sidoo kale waxay kaloo saameysaa xididada aadka u waaweyn oo ka mid ah maskaxda wadnaha iyo xididada waaweyn ee lugaheena iyo gacmahena saameeya food ulcer ay saameysaa sidoo kale waxay leedahay sokorta risk factor dad unugula jiro oo sokortaas ay ku dhici karto qof walba iskaga dhacdo dadka familkooda sokorta ay hereditary u leeyihiin dadkaas aad ay ugu nugul yihiin dad kale waxaa kaloo unugul dadkan aadka u cayilan ama dadka cuntada caafimaadka leh aysan cunin ama cuntadan oo fiberka leh marka dadkaas waa dadka aadka unugul iyo dadka smokerka ah iyo dadka hypertensionka iyo waxaas cudurradaas kale chronicka qabo aad u badan tahay. Indho xanuun, kelyo xanuun, wadna xanuun iyo weliba caqabado kale oo badan ayaa laga dhaxlaa cudurka sokorta sidoo kalena waa xanuun hoos u dhigaya miisaanka qofka. Mar waa dilaa sokorta, marna waa mid lala noolaa karo. Midkee ah dilaa, midkeese lala noolaa karaa? Marka la ha inooga jawaabo Dr. Aadan Xasan Maxamed. Labadbuuna karaa cudur horta hadii aad control weysid wuxuu kugu noqonaa cudur dilaa ah laakiin sina wuxuu u yahay cudur lala noolaan karo hadii aad la saaxiibtid cudurka waa loola saaxiibaa sokorta sida aad ognahay hadii aad iska kontaroolsid oo cunto dheelitiran aad cuntid oo exercise fiican aad sameysid daawada sida lagugu talga hadaad isticmaashid ilaa ilaahay intuu kugu talgalay waa la noolaan kartaa si kalena wuxuu u yahay dilaa haddii aad adiga aad yareysatid aad daawadiisa ama exercise-kii ama cuntadii fiican aad cunin waa la dhiman kartaa. Inta badan bulshada Soomaaliyeed waa bulsho uu ku yaryahay taxadirka haddaba sidee looga hortegi karaa ama looga gaashaama karaa cudurkan sokorta waxaa inoo sharaxaya Dr. Aadan Xasan Maxamed. Waxaa looga hortegi karaa qofka ugu horeyn waa inuu sameeya exercise maalintii wax ka badan 2 saacadood iyo bar waa inuu cunaa cunto diet balance ama cunto oo fiber leh sida soorta, digirta, cambuulada iyo qudaarta cagaaran sidoo kale fruitska waa inuu aad u cunaa sidoo kale cuntadan carbohydrate-kan wuu cuni karaa sida bariiska laakiin waa in laiska badinin oo xadi laga cuno iyo protein-kana iyo fatiska qofka diabetes-ka ah wuxuu u baahan yahay nutritional balance waa inuu cunaa maalintii carbohydrate-ka 50% sida protein-kana waa inuu cunaa 20% ama 30% and fatiska waa inuu cunaa 20% marka waa inuu cunaa mar walba diet balance waa inuu sameeyaa exercise waa inuu sameeyaa weight loss ama weight control waa inuu mar walba iska controla sida sokorti iyo hypertensionki iyo cudurada kale la xiriira. Waxaa muhiim ah in bulshada ay ku baraarugto haddii ay ku dhacdo sokorta ma la dabar jari karaa oo daawo ma leeyahay mise waa cudur aan dabar go' lahayn? Waxaa su'aashaas inooga jawaabaya mar kale Dr. Aadan Xasan Maxamed. Cudurka sidaa ognahay cudurka sokorta daawo uu leeyahay laakiin daawo dabar jarmeysa ma aha waa daawo intuu sokortaas qabo ay la soconeyso waay marka ma aha cudurkaas ma titireyso. Waxaa loogu badbaadi karaa sida hadda aan soo sheegnay ba waa ugu horeyn waa inaa horta
وعافماتك وإنا كود داشا وإنا إن إن أسميها كنترول مرة إس كنترولها ومرة وإنا عافماتك كود داشا ومر ووفي عن وإنا إكسسات جوكت أسميها وإنا إسكيلا سويد جينكا أنت بدن علاسك بدن وعددك بحق بدن أنت بدن إن أوبيسيتي إيه سيدوك وإنا أنت بالانس دايت أم أنت كنترول ugu dambeyntii dr aadan xasan maxamed waxa uu bulshada soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay ka taxadaraan cudurka sokorta ayna sameeyaan wax waliba ay kaga hortigi karaan si aynan u noqonin kuwa uu dhamaantood la daala dhacay ama la wada nool cudurkan bulshada waxaan kula talin lahay waa qofka haduu sokorti uu isku arko waa inuu horeen waa inuu iska kontrola waa inuu sameeyaa exercise joogto ah waa inuu sameeyaa in mahallaha in diet balance waa inuu sameeyaa exercise kiis waa inuu marba inuu isku joogteeyo sidoo kale waa inuu hadduu la saaxiibaa sokorti ama cudurki oo ku dhacay in oo san stress oo san qaadin mina saaxiib waxaan ka wadaa waa inuu ka dhigtaa qof la noolaan kara sokorti oo ka dhigtaa waxba walwal oo san dareemin intuu markuu cuntada intuu san cunin ka hor waa inuu iska jeegaray qalabkii mashiinkii uu keensadaa guriga mar walba intuu san cunto cunin ka hor inuu isistagareeya oo fiiriya mar walba kontrola blood pressure-kiisa sokortiisa iyo cuntadiisa iyo exercise-kiisa aad buu mahadsanyahay doktorka balse inta markaasi aynu barnaamijkeena gabagabeen aan idin siiyo sharaxaad ama aan sharaxaad ka bixiyo hadalladii iyo weliba waraysigii uu bixiyey dhakhtarka cudurka macaanka waa xaalad caafimaad oo keenta in cadadka glucose-ka ama sokorta ee dhiigga aad u sareeyo maxaa yeelay jirku si hagaagsan uma isticmaali karo glucose-ka waxaa ka yimaada dheefshiidka cuntooyinka adag sida rootida bariiska bardhada macaan iyo mooska gluten la yiraahdo wuxuu ku yimaadaa sokorta iyo cuntooyinka kale ee macaan iyo baarka oo glucose-ka soo saara maadada insulinka ayaa nolosha daruuri u ah waa hormoon baryeruhu soo saaro oo glucose-ka ka caawisa in uu galo unugyada halkaasoo jirka shidaal ahaan ugu isticmaalo si uu tamar ugu helo calaamadaha ugu muhiimsan ee cudurka macaanka la iska daaweyn waayo waa harraad musqusha oo waqti walba la tago gaar ahaan habeenkii daal xad-dhaaf ah dhicista culeyska cudurka macaanka waxaa ugu badan oo u kala baxaa laba nuuc cudurka macaanka nooca koowaad cudurka macaanka ee nooca labaad dadka qaba cudurka macaanka 10 kiiba 9 ayaa qaba nooca labo cudurka macaanka ee nooca koow waxa uu dhashaa haddii jirku uu soo saari kari waayo maadada insulinka cudurka macaanka ama sokorta ee noocan ahi wuxuu caadi ahaan soo baxaa inta aanan 40 jirka la gaarin waxaa lagu daweeyaa cirbadaha insulinka iyo nidaaminta cuntada waxaana lagula taliyaa dadka jimicsi joogto ah cudurka macaanka ee nooca koowaad wuxuu dhashaa marka unugyada insulinka soo saaraan ee baryeruhu ay burburiyaan cidna ma hubta sababta ay tani u dhacdo laakiin waxyeelada unugyada gaarka ah waxa ugu suuragal badan in ay tahay falcelin aan caadi ahayn oo uu yeesho nidaamka difaaca dabiiciga ah ee jirku taasoo laga yaabo in ay ka soo dhalato fayrus ama caabuq kale cudurka macaanka ee nooca koow waxaa mararka qaar kala dhaxla xubnaha qoyska taasoo tilmaamaysa in ay hidde-sideyaashiisu sameeyaan cudurka macaanka ee nooca ahi wuxuu caadi ahaan saameeyaa dadka da'da yar nooca labaad waxaa hore loogu yaqaanaa cudurka macaanka ee da'da weyn ku soo baxa maxaa yeelay wuxuu caadi ahaan ku soo baxaa dadka da'doodu meel laxaadka tahay ama waayeelka ah inkastoo uu dadka da'da yar mararka qaar ku dhaco uuna ku sii badanayo cudurka macaanka ee nooca labo waxa uu dhashaa marka jirka weli sokor saari karo xoogaa insulin ah laakiin aynan ku filnayn ama marka maadada insulinka uu soo saaro aynan si fiican wax u tarin taasoo loo yaqaano adkaasiga maadada insulinka
عذر كما أنك نوعا أهي وحو عادي هان كسوا بحا دادك أفرتن جيركا كوين إنك استو سوابحي كاروكاور إنتا آنن أفرتن جيركا لقارن دادك علاسكو دا حد دافك يهي أيا قار أهان لفليا إن أيا شان عذر كما أنك نوعا لبو waxa badi kale la xal xubnaha qoyska wuxuuna ku sii badan yahay bulshooyinka koonfurta Aasiya iyo Afrika iyo Liba Karaabiyanka markaas uu caadi ahaan u soo baxo ama ugu soo baxo dadka 25 jirka ka weyn cudurka macaanka ee nooca labo waxa lagu daweeyaa nidaamka cuntada iyo jimicsiga kaligood ama nidaaminta cuntada jimicsiga iyo Liba kaniiniyo ama nidaaminta cuntada jimicsiga cirbadaha insulinka ujeedada ugu muhiimsan ee laga leeyahay daweynta labada nooc ee cudurka macaanka waa in kalkuluska dhiigga iyo waliba cadaadiska dhiigga laga saaro hareersida ugu dhow barta caadiga ah tan marka wali lagu daro habnololeed caafimaad leh waxay caawin doontaa in la wanaajiyo caafimaad qabka oo waxyeelada waqtiga dheer laga ilaaliyo indhaha, kelyaha, dareemayaasha wadnaha iyo halbowlayaasha waaweyn. Dadka qaarkood waxay cudurkan macaanka ee nooca labo si qalad ah ugu tilmaamaan cudurka macaanka ah ee sahlan. Cudurka macaanka ma laha mid sahlan ama mid dabacsan. Cudurka macaanka dhammaantiis waa in si dhab ah loo tixgeliyo, si joogto ah loola socdo oo si hagaagsan loo daweeyo. Diabetes UK ayaa soo saartay xisaabaha bilaashka ah ee halistaada ogow oo aad ku xisaabinayso halista aad ku jirto yeelashada cudurka macaanka ee nooca labo. Muuqaalkan ayaad markaasi ka heli doontaan sharaxaad fiican oo ku saabsan cudurka macaanka. Sababaha kale ee cudurka macaanka. Cudurka macaanka ama sukarowga wuxuu leeyahay sababo kale oo aad u dhif ah, waxaana ka mid ah cudurada ku dhaca qanjirka baryaraha sida bararka barkeeyaraha ee dabadheeraadka ah. Cudurka macaanka ee qayb ka ah xaaladda kale caafimaad sida adkaanshaha neefta iyo waliba defshiidka cuntada ama xaalad caafimaad oo ku xiran hormoonada jirka sida cudurka cunshiga. Cudurka macaanka ee hidde-side keliya ah oo ku xiran cilladda ku jirta hidde-side keliya ah oo ku xiran cilladda ku jirta hidde-side gaar ah oo caadi ahaan taariikhda qoyska aad u saameeya. Cudurka macaanka ee dhalmada kadib ayaa ah nooc gaar ah ee cudurka macaanka oo dhasha ka hor inta aadan 6 bilood la gaarin. Cudurka macaanka ee ayar u darka ee weerarka difaaca dabiiciga ah ee jirka ee qanjirada oo ah xaalad caafimaad dabiiciga ah ee jirku weerar ugu geysto jirka laftigiisa sida cudurka macaanka ee nooca kow, laakiin wuxuu ku yimaadaa da' durugsan iyadoo si iska dhaqsiyo badan laakiin aanan degdeg ahayn loogu baahdo dawada insulinta. Caadi ahaan hal sano gudihiisa kadib marka cudurka la sheego, mararka qaarna si aad ugu dhaqsiyo badan. Cudurka macaanka ee waqtiga uurka waa cudurka macaanka ama sukarowga ee haweenka qaarkood ku dhaca waqtiga ay uurka leeyihiin laakiin ka yaraada kadib markii ay ilmaha dhalaan. Dadka qaba cudurka macaanka ee waqtiga uurka waxaa suuragal u sii ah in ay noloshooda inta dambe yeeshaan cudurka macaanka ee nooca labaad. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas ku soo gabagabeynayaa barnaamijka geediga nolosha. Soo saaridda iyo weliba aqrintu wuxuu ahaa anigoo ah Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timcade. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah toddobaadka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.